Alzo. Com'è? Fresco, fresco. Fadhigiisa ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu hadal ku dhaxmay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Xiliban Maxamed Abiib oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Hadalka ayaa yimid kadib markii Xiliban Maxamed Abiib oo mid kamid ah shaqaalaha golahaasi ku jaxjaxay warqadihii ay xilibanadu isku qorayeen, taas oo xilibanadu ay warqadaasi isku qorayeen sida ay u kala horeynayaan dooda xeerka caruurta oo mudanayaasha golahu maanta ay ka doodayaan. Intaasi kadib waxaa sii dheeraaday buuqii iyo sidoo kale sawaxankii dhexmaray Xiliban Maxamed Abiib iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaaq Khaliif Axmed, taas oo markii dambe sababtay in Xiliban Maxamed Abiib dibadda looga saaro, isla markaana gudoomiyaha golaha wakiilada amar uu ku bixiyo in Xiliban Maxamed Abiib dibadda loo saaro. Xiliban Maxamed Abiib oo ka dhagaadeeyay amarka gudoomiyaha ee ah inuu dibadda uga baxo fadhiga golaha ayaa gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu dalbaday ciidamada ammaanka ee golaha wakiilada, taas oo markii dambe dibadda ay u saareen Xiliban Maxamed Abiib. Buuqa iyo sawaxanka dhexmaray gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Xiliban Maxamed Abiibna waxa uu dhacay sida tan. Waad calan kartaa laakiin waxaad xaq u lahay in golaha ka samayn.
إبراهيم شوكر CBA TV هرقيسة.